maalmaha ayimane caafimaad ku leeyahay aynu wada ciseyne caafimaad u soo baxa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabadda xuska toddobaadka talaalka adduunka oo sanad kasta la xuso bisha Abriil. Munaasabadda xuska toddobaadka talaalka adduunka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha waaxidyada wasaaradda, mas'uuliyiin ka socda hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa martay sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo ku dheeraaday muhiimadda talaalku leeyahay. Xanuun in la daaweeyo iyo in laga hortagana waxa ka wanaagsan in laga hortago. Daaweyntu waa markuu xanuunkii ku helay ee uu dhibaato kuu geystay baa laga daaweynayaa. Ka hortaguna waa in laga hortago xanuunkii inaanu ku soo gaarin. Marka mar walba ka hortagu wuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Talaalada aynu qaadano ee qaran ahaan aynu wadnaa way kala duwan yihiin sidii halkan laga sheegay. Waxaynu wadnaa talaalada dhallaanka la siiyo ama caruurta la siiyo oo noocyo kala duwana oo ay wasaaraddu waddo muddo dheerna soo waday siina wadi doonto oo aynu caruurta kaga talaalo xanuunada ee la kala qaado ee faraha badan ee ay jadeecadu ka mid tahay ee ay xiiq dheertu ka mid tahay ee gowracatadu ka mid tahay ee TB-du ka mid tahay iyo kuwa kale oo badani. Dhinaca kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda UNICEF. Dear partners, I see Save the Children is here, so WHO they are not around. All partners supporting Somaliland for this immunization. Representative of communities. فرحد وين أي يتهاي إن هاك المانتا يدن كل سوقنا. So this is a very, I would say, huge and great honor to be here today to celebrate the World Immunization Week. فسكنا يين مدير سوى دبال دي. تدابكا تلالكا أدونكا. تي أينو نلول وعن يعنجو لراري هاي نوع. Thank you. This World Immunization Week 2022, for the theme of this World Immunization Week, we are celebrating long life for all. So we are celebrating long life for all Somaliland children. intii munaasabaddu socotay iguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Bisha Abriil 24-keeda ilaa 30-keeda adduunku wuxuu u asteeyay yani inay noqoto toddobaad talaal loogu magacdaray. Ujeeddaduna ay tahay in lagu dardargeliyo oo lagu xoojiyo talaalka. Waan kula talinayaa in caruurta ay u dhameeyaan jadwalka talaalka oo ilmuhu maalintu dhasho ilaa iyo intuu ka weynaanayo xilli walba waxa u qoondeysan talaal mucayana in la siiyo. Wasaaradda Caafimaadka iyadoo ka duulisay istiska uu leeyahay maxaa ku ama muhiimadda ay leedahay talaalku waxay had iyo jeer ku dhiirigelisaa ama ay qabataa ama ay ka qabataa wadanka talaalo isdaba socda wareegi ah kuwaasoo intii ka horreysay xilligan uu bilaabmay COVID-19 ka horreysay ahaayeen talaalada lagu dagaalamayo cudurka booliyada ah iyo cudurka jadeecada ah. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan oo wasaaradda caafimaadka kala soo qayb gashaan xuska toddobaadka talaalka oo wiigan oo kale 24-ka bisha ilaa 30-ka bisha Abriil ay adduunyada oo dhammi u asteysay in lagu dhiirigeliyo oo lagu xuso wiiga ama usbuuca kor u qaadidda iyo ka warramidda iyo dhiirigelinta iyo faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay talaalku. Dadkii waa dad imaka bislaaday oo wixii uu fahmay hooyo waliba way fahantay. Talaalka rutiinka ee laga bixiyo xarumaha caafimaadka ayaa horumar badan sameeyay intii Jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay. Cabdi Xaid, wararka laanta afka Soomaaliga SBS TV, Hargeysa.